saaka waxa kale loo yimid riboodo lagaga cabarayo lacagtii Soomaaliland-ta oo dad badan ay soo sheegeen inay diideen shirkadaha ay ka mid tahay shirkadda Alok ee Layrka iyo shirkadda biyaha ee Shaabo waa xiran dad ka mid ah dadkii lacagta diiday lacagtii qaranka ee Soomaaliland-ta shil Soomaaliland-ti way diideen 500 dadka waanu soo xidhnay qaar ka mid ah sharciyagaanu la horgeynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo insha Allah ta'ala dadweynaha reer Buurabe ee nabada jaal waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan ganacsatada iyo shirkadaha kuwa la midana waxaanu uga digaynaa inaanay ummadda kula kicin in la diido lacagtii qaranku waa dambi cidii diidana tallaabo sharci ayaanu ka qaadaynaa ciidanka booliskuna wuxuu ku amran yahay cidii lacagta qaranka ka hortimaada inuu gacan bira ku qabto gacan bira shirkada Shaabo ay sheegtay in 500 hargeysa laga diiday iyada lafteeda taasina ay kaliftay in iyaguna diidaan arrintaa maxaa kala socotaan xagga hargeysa ma hayno anagu warkaa lacagta qaranka lagu diiday lacagtu way soconaysaa qaranka kale baankay taalaa annana waa fulinaynaa gacan birana waa ku qabanaynaa wixii ka hor yimaada waa Italiya midda kale mid baa jirta sixir bararku awalba suuqa uu ka jiray maxaad ugu baagsanaysaa shirkada gaara inaad hadda sixir barar ku xakamaysaan idinku sixir barar baa hadda baad laga hadlayaa waa lacagti qaranka la diiday horyow sidaa wey Italiya ilaa imisa goobood oo kale oo ganacsi baa diiday marka laga yimaado Shaabo iyo shirkada Alok ee Layrka baaris baro ku wadaa arrintaa riboodaduna way soconayaan.